waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka kahor gaaban hadalkeeda gaaban waxaan hambalyay inayaa ardaydan maanta ka qalin jabinaysa ee bartay wixii ilaahay subxaanahu watacaala uu khayrka badnaa oo dhulka dushiisa keenay shay ka khayr badan ilaahay subxaanahu watacaala karaamkiisa oo dhulka dushiisa yaallaa ma jiro shay ka khayr badan barashada qur-aanka oo qof ibni aadmi bartaana ma jiro siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara waxaynu maanta halkan marti ugu nahay kuwii qur-aanka baranayay iyo kuwii barayay oo labadaba ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay koogu khayrka badan intaa dhulka dushiisa joogta sidoo kale waxaynu joognaa meel ama guri ama beyt lagu xusay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wajtamaca qawmun fi beyti mawbiyut illaahi yatluuna kitaab allaahi yatadaarasuuna fiima baynahum ilaa nasalat calayhim sakiinata ilaa nasalat calayhim raxmat waanzalahum sakiina wadakara allahu fi man cindahu oo kama qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu leeyahay ama dadkuma kulmaan guri ka mida guryaha ilaahay iyagoo ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa akhriyaya oo baranaya ilaa ilaahay subxaanahu watacaala wixii kusoo dejiya raxmad wuxuuna siiya sakiinad iyo deganaasho sidoo kale ilaahay wuxuu agtiisa ku xusaa kuwa jooga ee malaa'igta uu sheega marka kolay hadal badan inooma yaalo waxa weeye in ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqno xaaladan iyo meeshan aynu joogno ilaahay subxaanahu watacaala inuuna siiyey amnigii iyo ammaankii aynu qur-aanka ku baran lahayn aynu ku darsi lahayn aynu sidaa uga xafladayn lahayn wax loo xafladeeyana wax ugu wanaagsan ilaahay subxaanahu watacaala karaamkiisa shirkad ahaan ama muwasasada layidhaha Tillerson Foundation waxaanu u taagannahay inaanu ka qayb qaadano fidinta khayrka ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo wax kastoo wanaaga ummadda wax tarayba marka waan ballan qaadayna inaan garab taagnaan doonno qur-aanka iyo khayrka iyo inta baahan iyo wax kastoo ummaddan ee mataqaana wax loogu tarayo oo horumarinayaba waanu mahadnaqayaa waan ugu ducaynayaa ardayda iyo macalimiinta iyo dadka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ma aha wax badan waxaanu bixinay waa wax kooban baabuur iyo wax lamid waa wax kooban qur-aanku wax intaa ka badan buu mataqaanaayeen mudan yahay maadaama uu ilaahay subxaanahu watacaala karaamkiisi laakiin marba xaaladda la joogay inu ku qeybinayna aad iyo aad aad umaadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhahay macalin jasaakumullahu khayra ardaydana waxaan dhahay ilaahay subxaanahu watacaala idin barakay waxaad barataan hana idinka yeelo buu ku dhaqma cilmiga ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha marka lasoo joojiyo dadka layn idhaahdo iqra wartaqi waratin kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka aakhira aayatin taqra'uha أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم